السلام عليكم سلوى مانتا وحكى لنا سايوان كوركوس اركتين با على مدى اوميسن ايسكو اركرتو كبدا اورك بلاوا اوكي ان روتي على مدى ادا يبدين وحا سو قاد دونا وحيبا مين بوينتس كا مو حيبا اوميسن هادي ايسكو اركتي لديكرو وحي وبدان تا ان اور قاد اوكي ان على مدى كوات احنا ناخذ دونتا ان اسبيدل كو امادان ناسا هاغا in ku imaadaan barar gabadhu waxay isku arki doontaa in naaseeda ku imaada barar xanuun iyo sidoo kale kalarka qaybta sare inay isbedesho sababtoo ah gabadha waxay isku diyaari doontaa markii uu qaado markay dhasho kadib inay ilmo nuujiso soo markaan ay bilaabo doonaa inuu maxaliya isbedel ku dhaca naaseeda soo marka calaamadaha ugu muhiimsan ayay ka mid tahay in isbedel ku imaado naasaha lambarka labaad caadadii gabar kasta waxay leedahay waqti go'an oo cayiman oo caadi u maato okay waxaa la yaabaa gabdhaha qaar inay caadi u maato 12 bari kadib 15 bari kadib gabdhaha u maato xaddi ugu badan la rabo waa in 35 bari kadib inuu ku imaado qofka ugu badanba hadduu dhaaf 35 bari kadib caadi hadduu ku imaado macnaheedu waxa waaye wax fiican maa okay waa inaad dhaqtar caada soo marka midda kale aku shaaxitaa waa inaad ogaataa waqtiga caadi uu ku imaanayo ma 20 bari kadib uu ku imaadaa waa inaad mar kasta xisaabtaa gabar kasta waxaa laga rabaa inay xisaabsato caadada waqti ugu yimaado tusaale ahaan hadduu ogeyn caadada waqti ku yimaado ka xisaabso maalinta koowaad caadada kugu dhacdo iyo ilaa iyo maalinta kale caadada kugu dhacayso koowaad waqti ugu dhexeyso xisaabso waa inta beri ee u dhexeyso caadada okay kaas waa gooni marka haddii caadada ay ka maqnaato waxay u badan tahay inta u badan inaa ur qaadi laakiin sidoo kale waxay noqon kartaa cudur okay keliya ma noqon karo ur inaa qaadi waxay kaloo noqon kartaa inay cudur jiro soo marka waxay u baahan tahay inaa baaritaan badan sameysid haddii waxyaabo kale caafimaadkaaga xataa uu liito si loo ogaado inuu yahay cudur iyo inuu yahay maxaa la yiraahdaa ur okay lambarka saddexaad gabadhu waxay dareemi doontaa daal fara badan okay because jirkeeda isbedel badan ayaa ku dhici doono soo waxaa ku imaan doona marka inay gabadha daal aada u badan dareentaa sidoo kale gabadhu waxay isku arki doontaa mantag iyo lablabo okay anaga soomaali ahaan waxaa dhahnaa walaac soo gabadha intuu badan subaxdii markay soo kacda waxaa isku arki doontaa inay lalabo dareemayso inay mantigayso soo marka wuxuu ka mid yahay marka waxyaabaha noo caddaynayo gabadha inay ur qaado okay sidoo kale waxyaabaha isku arki karto waxaa soo raaci karo madax xanuun joogto ah okay gabadha madax xanuun inay ka sheegato markasta inay tiraahdo madaxayga aad ayuu xanuunayaa soo baristimool markasta iyadoo la arkayo inay baristimool cunayso sidoo kale dhabar xanuun kama marno okay dhabarka inuu aad iyo aad u xanuunayo ayadana ruti calaamada ugu muhiimsan ay ku jirtaa halaas waa calaamadaha la dhihi karo gabadha uur ayay qaaday soo sidee ku caddayn karnaa marka inaa uur qaaday iyo in kale ilaan anaga waxa hadda soo sheegnay keliya waxa waaye calaamad isku aragta okay waxaa lagu caddayn karaa waxa waaye in la baaro uurkaaga okay inaa guri ku baaratid mid guri lagu baartaa jiro iyo mid isbitaalka lagu baaro okay kaasa aniga aad iyo aad noogu fiican midka isbitaalka soo waxaa fiican inaad isbitaal tagtid kadib dhiig laga qaado la fiiriyo waxa la yirahdo hormoon la yirahdo beta hcg marka beta hcg hormoonkaas wuxuu noo sheegi doonaa hadduu badan yahay wuxuu noo sheegaa inay uur jiro asaga noo xaqiijinaya okay soo marka sidoo kale haddii loo baahdo okay haddii loo baahdo kombyuter maybe waa loo baahan karaa si loo ogaado cunuga meeqa isbuuc waaye okay meeqa isbuuc waaye weeks 8 weeks miya 10 weeks miya in loo ogaado aydan maybe waa loo baahan yahay sidoo kale haddii bontsigaas aan wax kale sii raaciyo wax wuxuu ku imaadaa gabadha markasta ur qaado waxaa fiican 3 bil kadib in kombyuter la saaro okay 3 bil kasto waa in kombyuter lagu saaraa tusaale ahaan oo kale ura qaaday waa in aad tagtaa MCH ama hospital khaasatan hospital markaad tagtid marka hospital ura qaadi 3 bil ugu horeysa waxaa laga rabaa inaad qaadid vitamin okay vitamin la yiraahdo folic acid ayaa la rabaa inaad qaadatid waa qasab gabar kasta marka uur qaado waxa ugu muhiimsan waxa waa inay qaadato folic acid okay waa vitamin soo marka vitaminkaas wuxuu ka caawinaa cunuga inuu uu fiican yahay aydan uu fiican yahay sidoo kale marka waa in kombyuter lagu saaraa okay bilaha ugu horey sababtoo ah bilaha ugu horey kombyuter marka lagu saaro waa waxay noo sheegaan intuu badan waa waxyaabaha lagu kala soonaan kara ay ka mid yihiin tusaale ahaan oo kale gabadha 9 bil ay gaartay 9 bil markaa gaartid oo kale haddii kombyuteradaada dib loo raacayo in la rabo in la ogaado inaad dhaaftay waqtiga dhalmadaada in la joogo inta badan waxaa la fiiriyaa kombyuterkii uu horeeyay lagu saaro okay
sababtoo ah kombiyuutarka ugu horreeyey waa mid sax ayuu sheegaa. Haddii bisha labaad lagu saaray kombiyuutar, bisha saddexaad lagu saaray, inta badan micnaha waqtiga dhalmadaada ay ku aadisan tahay waa waxa ka hadlaya. Okay, waqtiga dhalmada ay ku aadisan tahay waxaa laga yaabaa bisha saddexaad haddii lagu saaro, bisha lixaad iyo bisha sagaalaad haddii lagu saaro, inay xoogaa isbeddel ay sheegaan. Laakiin kan koowaad ee lagu saaray saddexda bil ugu horreysa kombiyuutar lagu saaray wuxuu sheegaa waqtiga dhalmadaada ay ku aadisan tahay oo inta badan si sax u sheego. Soo marka haddii aad uur qaadid, waxyaabaha ugu muhiimsan ee lagaa rabo wuxuu yahay in la xaqiijiyo uurkaas, in isbitaal la geeyo, la fiiriyo hormoonkaas, in gabadha ay qaadato fitamiino, in sidoo kale gabadha kombiyuutar la saaro bisha ugu horreyso. Okay, bisha ugu horreyso, sidoo kale saddex bil kadibna in kombiyuutar mar labaad la saaro. Okay, saddex bil kadibna in la saaro, mar kastana in aad la socotid isbitaal. Okay, ama MCH, because isbeddel kasta oo cunuga ku imaanaya waxa waaye ma ogaan kartid. Soo markasta marka waa in la qiimeeya xaaladaada caafimaad. Waxaa jira cuduro gabadha ku dhaco markay uurka leedahay. Okay, uurka markaa leedahay cudur qaar aa jiro, sida tusaalahan oo kale hypertension aa imaan karo, sokora imaan karto. Soo marka si loola socdo caafimaadkaaga iyo xaaladaada, markasta waxa u baahan tahay marka check-up inaad martid. Okay, soo marka waxa ugu muhiimsan aa kula talinaa xitaa haddii marba aa uur qaadid, la xaqiijiyo inaa isbitaal mar saddex bil kasta kadib inaad isbitaal tagtid, xaaladaada lala socdo, dhakhtar goonina aa ku xirnaatid. Okay, ma ahan inaad isbitaalkan tagtid kan tagtid maaha. Okay, waa inaa hal dhakhtar ku go'daa kaas inuu xaaladaada la socdo, caafimaadkaaga la socdo, asigana markasto aa ku xirnaato. Okay, and thank you so much. Haddii ay jiraan su'aalo aa qabtid, xagga comment inoogu dhaafa waa kasoo jawaabi doonaa insha allahu tacaala. Haddii calaamada kale aad isku aragteen, xagga hoos noogu dhaaf. Waa mahadsantihiin. Thank you so much.